in ay soo haweystay se gudduudi baddeeda maanta aniga aan lahaa oo abiyis la yaqaan waxa kalefay waa siyaasiin dad meeshaan oo geel ka soo tagay oo siyaasi aan ahay leh hadaba maanta waa 12 Oktoobar waxa la filayaa inay soo baxdo go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ACT galabta ayaa lagu beddelay inay soo saarto ACT go'aankeeda ku aadan siday u xukumeysay badda iyo cidda ay u xukumeysay haddaba shacabka ku dhaal magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ka hadlay iyagoo aad ugu faraxsan sidoo kale ay filayaan in galabta loo xukumi doono Soomaaliya badda dareenkayga maanta aad baan u faraxsanahay maadaama qoladii aan badda isku haynay inaan waxba ku lahaynay ogaatay oo ka cararatay dacwadii maaragtay maxkamadda caalamiga adduunka ee dacwadii aan geysanay Kenya ay ogolaatay markii hore wax laga marayba ay ogolaatay markii ogaatay Kenya inay waxba meesha u oolin oo xaqku Soomaaliya wax loo xukumaayo ka cararatay waa ku faraxsanahay walow hadda aan waxaan ku faraxsanahay ay wali mugdi iga jiraan oo aan rabo galabta inaan farxadeeda ilaa hadii Ilaahay ilaahdo aan ogaado waan u taaganahay waxaan rabaa inaan ku faraxsanahay arinta badda Soomaaliya in Soomaaliya loo xukumo dareenkayga aad buu u kacsan yahay marka labaad maanta waa 12ka Oktoobar waa maalintii 24tii calanka Soomaaliya Brugle la sameeyay la taagay aad baan ugu faraxsanahay ayadana waa ciid labaad oo kale marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay u diyaar garoobo hantidiina inaad difaacataan oo gafur culus ka difaacataan go'aanka maxkamadda waxaa laga filan karaa guul iyo wanaag laga filan karaa maadaama anka si xaq oo ku dagaal oo mutaqaana oo maxkamadda qorteeda u taaganahay baddayna oo anaka leenahay oo Kenyaatiga boobayo diyaar uma aananihin ma rabno waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dowladan hadda uu hoggaaminayo madaxweyne Farmaajo sida wanaagsan ee uu u maareeyay maxaa dhaa barnaamijkan badda iyo guud ahaan bay madaxdi ka horreysay iyo kuwan hadda oo gacanta ku haya iyo intii hore uga sii shaqeysay oo ku maasayeen galabta natiijada de waa la isugu iska cadaa natiijada in Soomaaliya loo saxay Kenya fursad iyo jaanis fara badan waa la siiyay oo waxaa loo siiyay wax kale ma ahayn dirisnimo iyo walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya ganacsiga ummada Soomaaliyeed ee meesha ku nool yaane hayeesha maanta tan Kenya waxaa ku wanaag badan ama ay ku quruxsan tahay haday raadinayso dirisnimada iyo wanaaga walaalnimada iyo jiiraanimada haday taageersan tahay ama ay rabto in wanaag lagu wada noolaado waxyaalaha ay wado ama maanta waxa ka soo baxaya maxkamadda haddii loo xukumo Soomaaliya ay taageerto Soomaalina baddaas cidna kama laha Kenyana ma laha cid kale oo bilaadna ma laha marka waxaan leeyahay inaysan ku shubin dowlado kale oo shisheeye Kenya wanaageeda god yacne in ay soo haweystay se gudduudi baddeeda maanta aniga aan lahaa oo abiyis la yaqaan waxa kalefay waa siyaasiin dad meeshaan oo geel ka soo tagay oo siyaasi aan ahay leh hadaba waxaan wax ku xun ayay soo wadaa se gudduudi marka waxaan idiin sheegaa dadkiina isqa qabsanayo waddanka gacanta ka bixinan waddanka gacanta ka bixinay se gudduudi eed ma lahane idinka eed ilaa laba qof oo everyday isqabsanays waa laga faa'iideysana marka waxaan idin leeyahay dadkiina isqa qabsanaya siyaasadda sheegayo badda gacan ka bixin gaarteen oo hadda la soo celiyay wax kale waddanka gacanta ka bixinayna cadaw gacanta ugu gelinayna gumeysi dib ugu celinayna maanta waa laba munaasabadood waa maalintii calanka oo ah 12ka Oktoobar maantana waa inay noqoto maalinkii badda la soo dhiciyay laba munaasabadood aad u waaweyn waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay si fiican u soo dhaweeyaan siyaasadda xaggaa iska dhigno xaqeen aan difaacna hadii ilaahay insha Allah maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay soo saarto xukunkeedii ku aadan muranka xuduuda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya maanta oo talaada 12ka Oktoobar 2023 saddexda galabnimo waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ ee ku saabsan sheegashada Kenya ee biyaha Soomaaliya labada dalba waxa ay sheeganayaan lahaashaha 160,000 oo kilomitir oo ah saddex geesood isku wareeg ah oo ku yaal badweynta India halkaasi oo loo maleynayo in ay qani ay ku yihiin gaaska iyo shidaalka maxkamadda ayaa qoraal ay barta Twitter-ka ay soo dhigtay waxa ay ku sheegtay in
مدد الله قبطي دقيسي قد عودة ومانتا كو أستيسان أي سنبو وحبا إسكا بدلين حبنها غرصورياش محكمة دا وكيلاد اللبادر نعكين يي سوماليا أو كليا أي كوسوغنان دونا هول كمحكمة دا سبول الحريرا كوفيد-19 دبلوماسيين تورباهين تا يددوينها وحا يسيتو ساوغا داوان كران وبسيد كمحكمة دا إيو ميدكا إيو إنكا دعودان لحرير تامورن كادنكا حدودا بدها أي سوجي تمي سي إنكا بدن توبان سنو بلسيد دولدي مدحويني هور سوماليا حسن شيخ محمود أي بشي جولاي labakuni afar iyo tobankii maxkamada ICJ geysay kiis ka dhan ahaa Kenya oo doonaysay in wada hadal lagu dhameeyo khilaafka sida uu sharaxayo xil ilaaliye hore ee Soomaaliya Dr. Ahmed Cali Daahir oo kamid ah wufuda dawladda Soomaaliya ee maanta kaga sugan magaalada Hague ee maxkamada ICJ marxaladood ayaan u kala qaadi karaa marxalad waa marxaladii hore ee sheegashada Kenya oo bilaabatay 2005 markii uu madaxweynuhu soo saaray proclamation-ka oo ku jeexanayeen xuduudda ayaga kali ahaantooda khaaska u ah isla markaana ay gudbiyeen iyo lagu daro MOU-gii ka dambeeyey marxalad baan isku oran karaa marxaladda labaad oo ah inaan dacwadan la geeyo maxkamadda ICJ ama maxkamadda cadaaladda adduunka waxay bilaabatay bishii August 2014 ayay bilaabatay kadibna dacwadii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliyeed ay gudbisay maalinkaas ayay ahayd kadibna adigu October 2015 ayaa dacwadii oo dhameystiran maxkamaddu ay soo weydiisayna soo gudbino marka memorialkii oo dhameystiranna waxaan gudbinay 2015 marxaladahaas kadibna Kenya meeshii laga rabay inay dacwada ka soo jawaabto kama aynu soo jawaabin waxay keentay objection ama preliminary objection waxa jiraada ama isortaag horodhaca oo ay ku diideysay ikhtisaaska iyo jurisdictionka maxkamadda oo dhayd maxkamaddani awood uma leh dacwadan inay qaado doodaas aan tan ugu furantay oo sidaasi ku bilaabo dhowr jeer oo la filayay in dhageysiga kiiska uu bilaabo sanadkii 2020 gudihiisa ayaa la baajiyay kadib markii Kenya ay codsatay in waqti dheer ah la siiyo sabab la xiriira saameynta cudurka COVID-19 dalabkii ugu dambeeyay ay Kenya ay arintaasi ay ka gudbisay garsoorka ICJ waa ay ku gacansareen Kenya waxay si rasmi ah markaasi ugu sheegtay inaysan xadireynin dhageysiga qadiyadaasi axaddii la soo dhaafay dawladda Kenya waxa ay shaaci ka qaaday in marnaba ay aqoonsan doonid xukunka ay ridi doonto ICJ maanta oo talaada waxay ka dhignaan doontaa haddii xukunka maanta ICJ ku dhawaaqdo inaysan jiri doonin in wax racfaan ah ay qaataan ama ay qaadan karaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo iyagu dacwadooda ICJ da ay taalo Soomaaliya ayaa maanta guul uga dhignaan doonta haddii lagu dhawaaqo in loo xukmiyo badda iyadu ay leedahay waxaana ay u noqon doontaa October 2019-keedii munaasabad laba ah oo maalinta calanka iyo sidoo kale maalintan weyn ay wada xusi doonaan.